dalqadiga labada dhan afkayga gabadooda ku haboona inay u dhacdo dooni maayo ee nin oday oo xildhibaana ayaa waxa ka soo yeeray hadal gaf ku ah meesha boqortooyo ajuran maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob qodobka koowaad waxaan cod dheer ku taageerayaa xorriyadda dalka loogu xoreynayo xarakada shucaal mujaahidiin oo madaxweynihii Soomaaliyeed oo tuutaha u xirta u taagan yahay furinta waxaan leeyahay dagaalka ayaa la siyaasadeyn yaa la xagal daacin aan mudowno dowladdan ha lagu taageero si ummadda Soomaaliyeed ee nabadii amni u hesho hadalka qodobka labaad ee hadalkayga waxaan rabaa inaan mahmaho dalqadiga labada dhan afkayga gabadooda ku haboona inay u dhacdo dooni maayo ee nin oday oo xildhibaana ayaa waxa ka soo yeeray hadal gaf ku ah meesha boqortooyo ajuran hadalkaas wuxuu ahaa hadal gaf ah meel ku dhac ku ah meesha boqortooyo ajuran boqortooyo ajuran waa boqortooyo weyn oo magacya maamuus leh ummadda Soomaaliyeed taariikh aad u badan oo 1000 sano ku dhow joogtay oo boqortooyo ahayd oo waddankan maamulaysay oo dhulka ugu weyn dalkan xukunta oo ka mid ah boqortooyinka Soomaaliyeed boqortooyada ugu weyn haddana waa degan yihiin dhulka waa joogaan qabiilada ay la degan yihiin iyo magaalooyinka ay degan yihiin dadkaas ayaa og sharaftooda iyo karaamadooda nalama waayin waa joognaa sida hadalka xildhibaanku u dhacay waxaan leeyahay hadalkaas hadal gafu ahaa meel ku dhac ku ah boqortooyada ajuuraan aana ku haboona nin mas-uula inuu hadalkaas dhaho waxaan rabaa waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa odayaasha reerka waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa odayaasha reerka ee boqortooyada ajuuraan oo aan rabo waxaan mahadcelinayaa odayaasha boqortooyada ajuuraan oo si wanaagsan uga hadlay arrintaas kana dhiidhiyay waan bogaadinayaa odayaasha reerka waxaan leeyahay xildhibaanku si kale waa u hadli karay reerkiisa si kale waxba ugu sheegi karay laakiin wuxuu door badan inuu hadalkan dhaho waxaan rabnaa halaaligelin deg deg a inuu ka bixiyo xildhibaan sanbolooshe hadalka uu yidhi ee beesha boqortooyo ajuuraan ku socda oo mahadsantihiin wuxuu yidhaahday ajuuraan sida ajuuraan ayaa laydin waayaya ajuuraan annaga ah xildhibaanaan u ahay dowladda federaalka anigaa ku matala wasiir baa jooga buuxa oo isna xildhibaan ah itoobiyaanu joognaa keyaanu joognaa meelna la ka waayo ma joogno deegaan baan nahay dhulaan leenahay dhulkaanna weligaan ka talinayn waana joognaa hadalkaasuna hadal gaf a waay oo mahadsantihiin salaam calaykum